barnaamijkani lagu daahfurayay hay-adda horumarinta ee kaafi ayaa munaasabaddii lagu furayay waxaa goobjoog ka ahaa madax ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo qeybaha ay ka kooban tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Istanbul oo ahayd halka daahfurkan uu ka dhacayay. Wasiirka gargaarka Soomaaliya Xamse Xasan iyo weliba Yaasiin Aktay oo ah la-taliyaha madaxweynaha Turkiga ayaa waxa ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadkii lagu martiqaaday kulanka. Hay-addan oo xarunteedii ku taallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka shaqeyn doontaa horumarinta dhinacyada mashaariicda ee Soomaaliya, iyadoona diiradda saari doontaa shaqo abuurka jiilka waxbartay iyo weliba in la taageero ganacsatada yaryar ee u baahan in la garab istaago. Ugu horreyntii waxaa madasha hadalo ka jeediyey oo soo dhoweyna agaasimaha guud ee hadda kaafi mudane Cabdinaasir Maxamuud Nuur. oo maanta lagu daahfurayay camalkeeda ugu horreeyay iyo kulankeeda ugu horreeyay, hay-adda kaafi oo macnaheedu uu taagan yahay deeqtoon, inay dadka ka deeqtoonaadaan itaabbarida oo ay dadka ay muxuuahay ka kaalmayso wax la barto islamarkaasna ay gaarsiiso deyn aan lahayn wax dulsaara dadka muxuu ahay tabarta yar kuwa muxuu ahay dhaqaaqi kale oo muxuu ahay fikrada dhaqaalaan haysta ay siiyaan waxa la yidhaahdo microfinancing oo ah macnaha maalgelin yar oo muxuu ahay ay sii ballaariyaan mashaariicda ay ka shaqaynayeen. Mushkiladda faqriga oo ay la dagaalamayso hay-adda kaafi oo ay rabto inay kala dagaalamto caalamka islaamiga oo dhan oo ay ku bilaabayso Soomaaliya oo ah meesha ugu horreysa oo xafiiskeeda laga furay magaalada Muqdisho, rabtana inay meeshaas ay noqoto meesha ugu horreysay oo camalkeeda ay ka bilowdo. Waa faqrigu ma aha wax u gaara caalamka islaamiga, waa wax adduunka oo dhan ka dhexeeya, laakiin faqriga wuxuu ku badan yahay wadamada islaamka. Haddii aan fiirino boqolkiiba 50 faqriga adduunyada ka jira, faqiirinta adduunka ka jira waxay ku nool yihiin wadamada muslimiinta ah. Mahma kaana annaga aan nahay boqolkiiba aan ka nahay 25 populationka adduunka, marka waxaad arkaysaa sida uu saamiga u kala duwan yahay, inaad tiradeennu ay yar tahay faqriga ku nool wadamada islaamkan uu badan yahay. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay daahfurkan inay ka soo qayb galay wasiirkii samafalka iyo muxuu ahay maaraynta azamooyinka Xamse Saciid Xamse iyo safiirkii Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdullaahi, oo ay sheegaysa taas inay dowladda Soomaaliyeed ay aad u garab taagan tahay mashruucan iyo hay-addan hadda bilaabanaysa oo ay noqon doonaan dadka Soomaaliyeed markay ka faa'iidaystaan. Cali Muxuddiin Al-Qurdaaqi oo ah xogeyaha guud ee ururka caalamiga ee culimada Islaamka, ahna la taliyaha hay-adda kaafi, safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga Ambassador Jaamac Cabdullaahi Ciidiid ayaa bogaadiyey hay-addan. Bidaayatan ismaxuu lii an atawajaha bishukri ila alikhwa aladiina qaamuu cala hadihi almuasasa almubaaraka الذين أتاحوا لنا فرصة هذه المشاركة فرصة المشاركة في هذا اللقاء. كما أهني المجتمع الصومالي على إقامة هذه المؤسسة في مدينة إسطنبول في تركيا، التي لا شك أنها نتاج جهد ذهني وعملي جبار، كما رأينا شرح وتقديم الشيخ العلامة القرطاغي. هذا الفكر انقدح في أذهان أناس مخلصين فكروا وتدارسوا في إيجاد حلول مستدامة لمشكلة الفقر والبطالة وانعدام مصدر دخل مغن عن العوز والحاجة. munaasabaddan ayaa waxaa soo gabagabeeyey wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse. halkan maanta u joognaa inaan daahfurno hay-adda Kafi Foundation for Development. Waa hay-ad loo baahan yahay maanta waddanka xaalada aan ku sugannahay. Waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag, xagga mar abaar, mar daad, markasna muujooyinkan kale inaan gacan shisheeye maarta inaynu yimaadaan ayna soo gargaarnaya. Waxaa u malaysaana caalamka inay naga daaleen say wax noo siin jireen. Waa waqtigaa la gaaray oo laga bixilaa marxaladii maxaa la yiraahdaa gargaarka aan loo gudbin lahaa ee horumarka, in laga shaqeeyo mashaariic la sameeyo
daraado alxamdulillaah daadadkii beledweyne iyo bardaale si fiicana looga hortagay, laakiin weli meesheeday taageenta hadda xilligii roobkan loo dhow yahay mar dhow, haddana waxaa imaan kara haddana mar kale daad kale imaan kara. Weli xal gawaaro looma helin webiga Shabeelle, taasna waa laga shaqeynaya. Waxaan rajeynayaa hay-addan inay meel fiican ay kasoo baxdo inay shaqeyso. Waa fursad kale oo dahabi ah oo la doonayo in looga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada oo shaqo la'aan baahsan ku haysata gudaha dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal, CTV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.